دولاد افغانستان ايه هجاميان ارور کا تاليبان ايا شغادة کا عاريسي لابا بغولي سيديتان حبنود او كاترسان بوليسكا يها يدها امنيغا كدي مركي اي لاب بحيوايان قرقا سيدا اي شاكتا وكالا دا ورر کا رويتريس او حيغان اي ساور بحين کا سوا بحدي وسيارة دا كهورتاك کا حمانتا يفافين تاونا اي افغانستان اسلا هاي ادن ايا تطبات كي هرا سوا سارتي امر فر ايا حروماها قناعسيكا يددكا قانقار کا inay san furnaan karin xarumaha ganacsiga oo ay san banaanka joogi karin xilliga salaada iyadoo la faray inay ku tukadaan masaajida si ay jamaacada uga qayb noqdaan go'aamadani waxa ay dhamaan soo dhaweyn ka heleen dadweynaha afghanistan sababtuna waa inay la xiriiraan shariicada islaamka tan iyo markii ay xukunka dalkaasi la wareegeen ururka taliban waxay soo saareen amarro iyo shuruuc salka ku haya shariicada islaamka waxna ay dhaqan geliyeen wax badan oo diinta islaamku aamantay masha Allah soo dhawaada La jaanqaad shirkadda Telesum maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 12